wadayaasha wax garadka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Sanaaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay riday maxkamadda gobolka Togdheer oo sida ay sheegeen uu faragelin ku sameeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana wadayaashani baaqu direen madaxweynaha Soomaaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare. Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa taliyaha qaybta ee Cabdi la yiraahdo, magaciisa la yiraahdo Cabdi Cali Xayd oo qaybta Burco oo sameeyey xukunkii ka dhacay maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer uu ku sameeyey boob iyo jidgooyo. anagu maana arki jirin maxkamad gudaheeda jidgooyo laga galo. Xukunka ay nagu wareejisay ee maxkamadda ka dhacay isagoo aan shifo sharci ah marin uu halkaa nagala wareegay, gacmaha iyagana ka wareejiyey, ka maroojiyey. Markii ay taariikhdu ahayd 19-kii bishii labaad, wuxuu garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Togdheer xukun ka soo saaray rasaas, gaari, boori fudud iyo baastoolad oo uu u kala qaaday 3 xukun. Rasaasta oo uu xukumay in lagu wareejiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qaybtii 19-aad ee taliskeedu yahay Burco, gaariga oo aan wax eeda lahayn oo la sii daayo, iyo qoriga iyo baastoolada oo mulkiilihii lahaa lagu wareejiyo si tagrifal iyo hadidaad iyo cagajuglayn iyo xoog ah uu gacantiisa ugala wareegay qorigii iyo baastooladii lagu wareejiyey caaqilka maxkamadda gudaheeda. Xataa askar uma dirin, xataa askar uma dirin isaga oo taliya oo labisan oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland matalaya. Ilaa madaxweynaha Soomaaliland, ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, inta ay qusayso dacwada yadaasu oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda, oo uu ku jiro jananku, oo uu ku jiro wasiirka cadaaladdu, oo uu ku jiro madaxweynuhu, waxaanu leenahay kiiska waxa laga qabto oo si jooso ugu soo gudbada xukuumadda ilaa madaxweynaha wasiiradiisa garsoorada mid kastaba ninka ah taliyaha qaybta Burco ee lasaa loo soo sheegay inuu sharcigii Soomaaliland ee bulshada mid dowla iyo mid shicibba jiiray uu sameeyey boob. Soomaalilandna waxay ku dhisantahay nabadgelyada, waana tii la ilaalinayay. waxaanu soo gaarsiinay maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad, waxaanu u soo gudbeynaa xukuumaddu meel joogtaba cid kastay qusaysaba. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dhacdadaas maanta way wada taallaa Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxtooyada iyo caasimadda Hargeysa dhacdadaas waa taallaa. Waxaan leenahay fadal daadaa xukuma, adaa fadal u xukuma ee ninka janaka wadaa xukuma ee ninka gobolka ka qaba. Salaam. 2 bilood buu kiiskaa gacanta ku hayay, isagaaba hayaa dubna boobaya muuqaada markii hore muxuuna u keena. waxaanu cambaaranaynaa taliyaha qaybta iyo wixii uu xukumay midna ay shaqayn waayeen inaanu miidiya ka hadalno oo codka iyaga miidiya ku gudbino. waanu ka xishoon jiray miidiya, ma iman jirin anagu. waxaanu leenahay marka ninka taliya qaybeedka ee gobolka Togdheer, waxaanu leenahay sharciga ha la horkeeno. weligu labisan yahay darraad ayuu falxad guduba oo fool xun ka sameeyey maxkamadda gobolka Togdheer. xukun baa ka dhacay, xukunkii wuu is hortaagay, ambil muu qaadan wuxuu boobo gacanta ku marooriyay wixii la xukumay. toosi dowladooda qaatay, isagoo gacanta ku qaatay, isagoo adeegsanaya darajadii dowladda, ciidankii booliska, magacii, intaasba barqaati baanu ka nahay. haddii la isku boobo halkii loo soo dacwo tegayay, madaxweyne meesha loo dacwo tegayay adaanu kaa sugnaa. geesta kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo aan isnidi wax ka weydiiyey eedeymahan loo soo jeediyey ayaan inoo suuro gelinay. maxamed matanga balaax maxamed mooto, aerial tv, magaalada Burco.